السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياش قيمة بدل مالي ونعكسن سدوا كل كلن تونا سنكون سدوا هذا برنامج كأنه ورجل سر بوع عسن عوانا سمينا يعني هي قدر بدي سبورتس قدم بشيكو ينك عوانا ما نتير بوع هستكوا حد ميلان أو نقطة جامياش عصب إيطاليا سر هذا ووجر أجد كوحدا سدوا كل تنا إسبان مركل هذا كوحدا بارشلونة وحكي بد بعدين بقول درة كل كل من إسبانيال كلن كتلن دربي أي سدوا كل تنا بارشلونة بربنا عز حكي عاوز إنك علنت أفراد كوصل لابتان إن عكلا جودا إنجليز كعوانا جروا حتى ليفربول أو سيتي ولي بعسنايان هلك نيوكاسل ودده جولا عكته إلى هلن أنتوني كوينتي وحارد كحن يوررك لو دم عن هات نجلنا سوق على دون حتى قيب كتاك واحدة من جس نهات الحارد كتاجن بل سأنكو بلا أنا ماشي هوت توبي كجروا حتى جودا حتى يعني كدي مركي أصورة قشري كواحدة كبدع عكت أي سيملان يعني هو جان كلا وريجان ميلان كولن كي قدم بحيلة يعني كواحدة سمدوري وحيك جبني هالجول إبر كوبات تدبعتن يتدوم متر ملف كسب عن عوين توكسني جول هاي ماك مجنن كوبدين كوبدا سحالوك تقول لي رفا إليو دريبليني حوارس كدرس كدي من الشبكة يكوب صدي من الناس كجوش إيجان وحيك جد جنت تدرس كودي أنت من هو جان كحيك قبتن هالبع صدق كلام عن ستيفان بيول وحول رفا إليو وحوسو حسوسي أما أولم ديها لجندي فرنسك عنك هنري أكلا أورت كيس أيو لا يكلا واجي صدق كلا تنمين إنكستو هالجول إبر يكوبدين عدنا لقى ما فينا نايدب عن سمدوريو كابي عقد وصارتي بل سمه مد وحيات جوشة وبهناين مع ستيفان بيول وحولي براشر كوحد سانا وإسكد جين مر بعد دقيقة وجان كقبتين سيد موقتا ندر عن لقى سيد السبورتيفو من الأيامات كوحدا جرائد كان مقالد كصبحان لن كاسي مركلا في الشو مقالد ميلان ويلي بوحدين كينج ليو أما بقر كوحي تاجن ليو ورفا ليو أيامات وحلين وبقر كديمركي هو جانك وجانت وقلي كوحد كوبدا عقد أي سي ميلان سيدوك الوحيد جرائد كان كهذا يوفنتوس أي اسم بادين كديمركي حلي قد مشهد بدباتش نينك الوما عابو دانيلا أو شبك جاري وعلى اللي مر كان دانيلا وحولك مسيد درعا فلاهوفيتش الله جبر تمالمي ود مس يوفنتوس شبك وجارو لكن أتلانتا ما قنع سنة صوبته حلين جوان قل دان والله قاتي سيدوك الوحيدين عسان كي لبحين لهاي يقلت كي وقل جولايا الوما عابو شزني أنت بوان جل ديدي سادر تمرك أتلانتا حلين قرصار كقلت كوجل وحي كنت يوفنتوس إن كالنتش أفراد نوجيران هلك كوحد درعا برجامة كل سنة كالنش فليا بربرد عسى يوفنتوس حاله بتبادي حلق لما شاد لا امادن اني دبع عن كالنت افراد كوسي جرام ان عكل جوس منو كوخ يسو خول لما دمهست نوا روما كدي ماركي بربرد اي غلن حالدان اي كو خنتاي ماركو جوس و خول لوا ان سدان واخ لا بدلا ان عكل انتر ميلان و خي قرك اوسان شيسن لا غارن ويلك لوغ مغعاو جليو كا سكاماكا و او عيارا كوخدا سسوالا تاليانيغ اي و خو نوقن دنا حقاغان هو سوفول ميدكا اي سو قادان دونان سدو كلا تن معن سيمون انساغ و خو كفكرا و دجنا قرشا استراتيجي كو ادن سدا اي ليفربول كا سو بخلنا ايغو اربعاده دبع عن غرونك سنسيلي كو سو دوين lug labaadna anfield la tagi doono simone insaag wuxuu leeyahay garoonkan san siri sidaan u ciyaarno ayaa ku xirnaan doonta ka dhawaaji natiijada aan ku soo bixi karno hadii aan fiirno shabakada caanka ee Corriere del Sportivo ayagaan waxyaabaha ay ka hadlaan waxay teeleeyeen oradkii xawaaraha uu la imaaday Rafa Ilie wuxuu keenay ka dhawaajiyeen in Milan horyaalka talyaaniga gacanta ku dhigan Rossoneri haatan hal dib waxay ka sareen dariskooda Nera Azzurri Portuguese-kan teeda wanaagsan wuxuu u muuqdaa hoggaamiyaha Milan sidoo kale tan Stefan Pioli wuxuu leeyahay ugu dambeyntii ligi simone insaag hoggaanka uu kala wareegay De Viola waxay ku farxeen hal gool ibrna kaga badiyay Sampdoria inkastoo lagu ooriyo Franca yaane kisay oo taageerayaasha xaq jirinta Milan ay ku dhagan yihiin waxay kala jiraaydkan ka hadleen Allegri oo dacan badbaad waa macanka Juventus kadib markay Kalins afraad dhacsaday daqadii 90 afraad noo xabadbaadiye ama daqadii 90 ninka lagu magacaabo Danilo oo shabaq gaaray dhinaca kale tan Jose Abadkiisa baxayo maadaama Roma barbar dhacay la garan laba ilaba Sassuolo wuxuu leeyahay Roma way kaga dhamaatay Kalinta afraad inkastoo Brain Cristante xilliga dhimashada kooxda Roma uu ka badbaadiyay inay gool dara ku dhacdo sidoo kale hadii aan fiirno shabakada caanka Tutti Sportivo magaalada Torino ka soo baxaan waxay markoo waad ku bilaabeen dhahan Juventus to the end Juventus oo dhamaatay ciyaarta soo laabteen xilli ay diideen kooxda dabcan Bianca Nera inay qustaan naadiga dabcan Atlanta gobolka Bergamo ka dhisan waqtiga dhimashada dabcan niyada laga jabshay hadda hoggaanka marka la fiiriyo Juventus 9 dibcood waxa kaga ka heeso kooxda kubada cagta AC Milan Maxi Allegri wuxuu leeyahay horyaalka good bayan aanu way nooga dhamaatay laakiin wuxuu leeyahay waxaan u dagaalami doonaa ayuu ka dhawaajiyay kaalinta 4aad iyo 3aad ayagoo haatan dabcan laba dibcood ka sareeyaan kooxda kubada cagta Atlanta oo kaalinta uu dhacay sidoo kale waxay jiraaydkan ka hadlay Rafa Ilie oo goolkiisa 10aad shabaqa gaarsiye sidoo kale tan wiilkan wuxuu ciyaaray kulankiisa boqolaad kooxda Rossoneri ugu dambeyntii goolka ma aha gool lehilmaami karo maadaama toddobaadka Milan uu ka dhigay wiilkan hoggaamiyaha Italian Serie A sida hadda muuqato bal markaan aan tagno gudaha Spain waxa ka jira sheekooyin xasaasi ah oo waliba waxa aad iyo aad looga hadlaa ciyaartii ka talan derbi sidii laga filayay noqoto Spaniel waxa la imaaday adkaysiyan caadi ahayn Barcelona ayaa farac idil ku baxsan kadib markii daqadii 90aad barbardhac uu keenay Hollandeeska weerar kaga ciyaaro Luke Dion sidoo kale kulankan saddex sano la baxshay moronka inta
taas kuma eka xitaa barshan waxay ku doodeen kooxda Ismaaniyeel qaladaadka galan inaan la qaadin karin si kastaba ah Ismaaniyeel xal waxa loo diiday in dabcan barshan ka badiyaan ayagoo garoonkooda joogan markii ugu horeystan ee sanadii 2007 kulan ka tirsan la liga Spain Xavi kooxdiisa ciyaartan barbardhac ee galan waxay kaga dhigan sida haatan shabakad sport ay leeyihiin waxay baaq ku sii ahaan doonaan kaalinta afraad maadaama la og yahay haatan Atletico Madrid iyo Barcelona in isku dhibcay yihiin balse barshan waxa caawinay waxa loo hiito hit record oo labadan kooxood iska hor imaadka natiijada horyaalka ay kala heleen waxa natiijo fiican kooxda Barcelona sidaas ay dabcan ugu jiraan kaalinta afraad laakiin waxa soo sikatay kooxda Sociedad oo hal dhibic kaliya ka sareen Atletico Madrid iyo Barcelona halka Betisna guusha ay gaaran ay ka dhigantay inay tilaabsadeen oo dabcan ay leeyahay 4-3 dhibcood ama nafis 4 dhibcood ay ka sareen Barcelona iyo Atletico Madrid saadarta macna shaafu wuxuu leeyahay guushi gool darada xali aan ka badbaan waxay ka dhigantay leeyahay todobaad kale qurux badan inaan qaadanay inkastoo Barcelona isbuucii hore ay ka badiyeen Atletico Madrid dhibaato u geysteen haddana bandhigii Atletico Madrid sababta ugu soo celin waxay tahay sida haatan shabakada Mundo Deportivo leeyihiin kulankan wuxuu ahaa Catalan derby matchkan Espanyol hadii kor imaanaan Barcelona wax kasta ayaa laga fishaa inaa kale ta macna shaafu wuxuu raali galay wiilka lagu magacaabo Ronaldo Araujo oo xal aflagaado u geystay maadaama shaafi xanaaq xal ka batay ciyaartoyis inkastoo u dhalay laakiin aflagaado toos u geystay Araujo daafaca ka ciyaaro wuuna raali galay sidoo kale shabakada caanka Mundo Deportivo waxay ka hadlayeen Barcelona oo bilaabay tilmaamo muhiim ah ku aadan sida ku ceshan leed labada ciyaartoy muhiimka Gavi iyo Ronaldo Araujo kuwaas oo qandaraaskooda ku eegay xagaaga dambe haatan waxay kula jiraan wada xaajood rasmi ah sidii contract cusub looga saxii lahayd hadii aan fiirno shabakada caanka marka waxay ayagana ka hadlayeen aflaad ka saan ugu soo falay kulanka hulac ah oo caalamku idil wada sugeysa Paris Saint-Germain iyo dhaxmari doona Real Madrid ayadoo maanta leen waa maalintii Valentine Day maalinta jacaylka adduunka haddana waxay leen waxa ku xigi doonta maalinta Britain noqon doonta naceebka adduunka maadaama laba kooxood oo isnaceeb iska hor iman doona maamulkooda waa Paris iyo sidoo kale marka la fiisha Real Madrid waxayna isku haystaan dagaalka Kylian Mbappe maadaama Mbappe uu Real dooranay maamulka Parisna ay diidan xagaaga hor inay ka iibshaan waxa la leeyahay hadda laba kooxood oo isnaceeb gudaha garoonka isku qaban doonaan xagaagana waxa la leeyahay dabcan waxay u badantay Mbappe inuu dooran doono Real Madrid waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen Neymar oo shaki weyn la gelinaya kulanka inuu ciyaari karo maadaama ciyaarankan wali 100% fit uusan ahayn balse Benzema uu soo kabtay Ancelotti kooxda kuwaad ku darsaday socdaalka dhankaasi Faransiiska lagu aaday qayb Benzema ka yahay wuxuu rajaynayaa Ancelotti markuu hoggaamiyeeyo muhiimka Benzema inuu caawin doono sidoo kale ugu dambeyntii shabakada Marca waxay ka hadleen oo ay leeyihiin kooxda kubada cagta Barcelona xal gool dare ka badbaaday ugu dambeyntii waxay leeyeen kaalinta afraad ku soo laabteen balse culayska jira waxay leeyeen todobaad koor bandhigi Barcelona ay sameen way ku cilin wayn oo ku aadanay inay ruquuseen kooxda Atletico Madrid maadaama xal ay ku adkaysay kooxda Espanyol inkastoo Pedri uu ka mid ahaa ciyaartoydii shabaka gaareen bal markaan aan tagno dhankaas iyo dabcan gudaha Ingiriiska sheekooyinka Ingiriiska jaraa'idada waxyaabaha hadalhayeen waxa ugu horeysa Liverpool oo dabcan guul raf ay gaareen kadib markii hal gool ay kaga badiyeen Burnley ayadoo club uu leeyahay waxa muhiim ah ee guusha aan gaarnay macallinkan wuxuu amaanay Van Dijk oo wuxuu leeyahay wuxuu ku salaatay bandhigiisa ugu fiican sida guudna wuxuu leeyahay kooxda shaqo adag ay qabatay maadaama Burnley oo kaalinta ugu hoose ku jirtay hal gool ay kaga badiyeen waliba jaraa'idada waxay leeyahay Fabinho wuxuu ku soo baxay geesiga sanadkan Liverpool maadaama 2022 sidii loo soo galay shan gool oo shabaq gaarsiiyay waxa kale oo jaraa'idada ka muuqata kooxda Newcastle oo soo laabay saddex kulan isku xigtay EPL badiyaan dhibaatada ka baxeen laakiin Newcastle problem kale ku dhacay oo waxay tahay ciyaarankooda muhiimka Kieran Trippier ka dhaawacmay oo cabsi laga qabo muddo dheer inuu garoomada ka maqnaado sidoo kale sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska waxyaabaha ku xadhan waxaa qayb ka ah Conte oo xaaladda ku xuntahay kadib markii kooxda Spurs ayagoo garoonkooda joogan ay ka badiso Wolves laba gool iyo bar looga badiyay macallinkan wuxuu leeyahay isma dhiibeyno inkastoo uu rajada ku gali karno kaalinta afraad aad ay u adag tahay saaxiibada qiimaha badan sheekooyinka kale gudaha Ingiriiska jira caamka ama aad iyo aadka loo hadlay waxaa qayb ka ah CR7 waxa leeyahay waxaa macquul Ronaldo kulanka Manchester United ee la ciyaareysa kooxda Brighton 4-6 ugu soo fool ama talaadada in kursiga kaad kale gelisho sababta macallinka Jarmalka Ralf Rangnick wuxuu leeyahay Manchester United ma caawin karo CR7 lixda kulan ee ugu dambeeya shabaqa ma uusan gaarin wuxuu dhahay barashar badan saaran si uu isku dajiyo wuxuu dhahay kulankaas waa la fariisin doonaa sida haatan shabakada Min ay qoreyso ama Manchester Evening News waxaa laga yaabaa CR7 in ciyaartii isbeddel lagu keeno laakiin waa macquul in Ronaldo shaxda kuwaad uu soo galo laakiin shabakadan waxay leeyahay hadda ugu dambeyntii waxaan ogaanay in CR7 xasaanadda uu ku laamay ixtiraamkii kooxda Manchester uu ku laawo waay awal wuxuu aan jiraa leeyahay dabcan markuu joogo Ole Gunnar Solskjaer shakhsi kaliya la hubo shaxda kuwaad inuu soo gali karo toddobaad kasto laakiin hadda wuxuu maraa heer waxa leeyahay Ronaldo markii isbuucaan la ciyaaro afama kadib uusan awood ama toddobaadka dambe in shaxda kuwaad uu soo gali karo taas xitaa waxay qayb ka tahay Ronaldo dhibaatada haysta dhanka moralka maadaama lixda kulan ee ugu dambeeya shabaq uusan gaarin bal markaan aan soo qaadano sheekooyinka kooban ee gossipka ah qodobka ugu horeeya markii aan fiirno waxa qaadanaysa kooxda Chelsea suuqa galeysa ee daafac isaga adkaan waxayna doonteen Julius Conde oo 33 jir u ciyaara Sevilla
kaasoo ay ku heli karaan ku dhawaad 100 milyan oo euro sidoo kale qadka dhexe blues waxa ka bedelaysa waxa soo qaadantay ninka lagu magacaabo Declan Rice oo 23 jir ah iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Alan Tejonomi oo 22 jir ah u ciyaara kooxda Monaco sida haatan telegraph ee daabaceyso blues waxa uu tala gashay in ka badan 100 milyan oo pound saddexdan ciyaarto inay ku soo qaadato inaa kala tababaraha kooxda Leicester ninka lagu magacaabo Roger Rogers uu leeyahay maamulka Leicester waxa uu sadaqsi jawaab kaga bixiyaan mustaqbalka Euro Telman soo qandaraas ku dhindiide 40 jirkan heshiiskiisu waxa ka harsaday 18 bilood oo qura waxaan isku heystay Arsenal iyo Manchester United sida haatan shabakada Metro ee daabaceyso waxaan kala soo qaadan karnaa Arsenal ku fikiraysa xagaaga nagu soo foole gacanta inay ku dhigan Armando Broya oo weerar kaga ciyaara kooxda Southampton laakiin Albania ka labaatan jirka waxa iska jelsiya Gunnerska wiilkaana dabcan la dhaceen banniga uu sameeyay sida Football London ee daabaceyso inaa kala Juventus waxay soo qasay dhigan ciyaartoyda kale ee Adrian Rabiot 23 jir ah iyo Alexander Sonko jir ah waxayna ku doonayaan laba kale isugu dalbada ciyaartoy wadar ahaan 100 milyan oo euro sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso sheekooyin kala soo qaadan karnaa waxa qayb ka ah kooxda AC Milan waxay sheegeen ciyaarankooda muhiimka Rafa Elio in kontra cusub laga sii doono iyo sidoo kale ciyaaranka muhiimka Ismaeil bin Nasir laakiin waxa la si gaar ah ilaa markii la fiisay 22 jir ah waxa baad goob ugu jira Arsenal iyo Newcastle ciyaarankan doonayaan inay qaataan xagaaga nagu soo foole sida haatan shabakada Fijijis ee daabaceyso waxaan kala soo qaadan karnaa oo sheekooyinka qayb ka ah Manchester United ayaa la sheegay markan baad goob inay ugu jirto ciyaaranka dabcan u ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach lagu magacaabo Rami Benzebani kaasoo Algerian 23 jir ah waxay rabaan gacanta inay ku dhigan asigoo garabka bidix ee daafaca ka ciyaaro si uu ula tartamo ninka lagu magacaabo Luke Shaw sidoo kale sheekooyinka kala soo qaadan karnaa waxa qayb ka ah Guardiola ayaa u sheegay maamulka Manchester City Raheem Sterling contract cusub in laga saxo inkastoo 27 jirkan waxa la wali go'aan uu san gaarin qandaraaskiisa uu ku eegay June 2023 balse waxa la wuxuu diyaar u yahay meel ka baxsan inuu ka ciyaaro Ingiriiska hadii ay maamulka City isfahmi waayaan sida haatan shabakada The Guardian ee daabaceyso ugu dambeyntii sheekooyin Ingiriiska jira waxa qayb ka ah macallinka lagu magacaabo David Moyes wuxuu ka shalayna maalmihii ugu dambeeyay suuqa Yurub gacanta uu ku soo dhigay Duban Sabata oo 30 jir ah u ciyaara kooxda Atlanta Colombian weerar ka ciyaaro maadaama warqadii labada kooxo isdhaafsan waqtiga ka dhaca awood ee keenta suuq inuu ku xirmo haddana wuxuu leeyahay Moyes kooxda dhibaatada heysta waxa ay tahay wararihan fiican meesato Anthony kaliya heestan Anthony tadabaad kasta lama heli karo maadaama dhaawacis uu badan yahay sida haatan ESPN iyo Football Italy ay daabacayaan saaxiibada qiimaha badan barnaamijka wargeysada intaas oo noo eegay laakiin waxaan soo qaadanay qolob ka baxsan wargeysada oo ku aadan ciwaanada social media dhanka Soomaaliya dabcan fiirna xulkeena Soomaaliya guusha taariikhiga kubada kolayga ee gaareen maadaama u soo baxeen usdhamaadka xarana waxay ka badiyeen xulka Libya tartanka jaamacadda Carabta oo ka socda dhankaas dabcan gudaha United Arab Emirates guushan taariikhiga Soomaaliya ee gaarana 1982 dibaca la imaadeen waxay kaga badiyeen xulka kubadda cagta xulka ay raadi kubadda kolayga Liibiya kaga badiyeen waxay kaga dhigantay Soomaaliya haatan inay ku aadeen xulka Lubnaan nus dhamaadka oo la ciyaardan aflaanta ka saan ugu soo fool ama talaalada hadii ay Lubnaan ka badiyaan waxay u soo bixi doonaan finalka sidoo kale tan sama finalka isla talaalada kale la ciyaardan labaadna waxa iska war imaan doonaan Tunisia iyo Algeria midkii guuleysta final u soo bixi doona nasiina ma jirto xulkeena ma helay hadii ay xal ciyaareen isla Britain hore ka ciyaareen sidoo kale tan arbacada koobkan wala soo gabagabeyn doona hadii nasiibkood uu finalka u soo baxaan Tunisia Algeria midkii dabcan soo guuleysto ayaa la ciyaar doonaa kan waa midkii 48aad ee kubada kolayga la qabtay tartanka jaamacadda Carabta sidoo kale tan waxa la waad bandhigii ugu fiicnaa xulkeena Soomaaliya kubada kolayga ka sameeyaan tan iyo xilligii burburka dib markii waxa muuqato in achievement ama goal win ay gaaray xulka Soomaaliya marba hadii nus dhamaadka joogan sidoo kale tan hal gool kaliya ay ka xigto sida ay finalka u gaari lahayn laba gool waxay ka xigtaa sida ay koob u qaadi lahayn Algeria dabcan waa xulkii ugu dambeeyay ee sanadkii 2018 koobka markii la qabtay laga qaaday waxa markaas ka qaadeen Saudi Arabia oo aan sanadkan ka soo qayb galin Algeriankan waxa la waafaq fariidka loo saadan lahaa koobka inay qaadi karaan ayagoo ku aadan xulka Tunisia guud ahaan barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameeyaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay intaas aan ku soo leenana waa ku maasantiin daawashadina assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh